السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو دولنيما تي في هبين وناكسن داوديال سيكا سواد نولا سعوتان يو ميلكا سواد نغا داوريسان وحنو ايجي دونا وراركو قد دنبيي حالات دا مغالا دا مقدشي عاصمة دا صوباريا كدب دغال او حالكاسي كقرحي معلومات دي كلا دوان ايان ايدين سو قد بين دونا او دغال كاسي اللي حريريه وحنو ايجي نا اسكو هوريمات كا سي ايا وحاو كقرحي مغالا دا مقدشي عاصمة دا صوماريا غارهان agagaarka madaxtooyada dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka culus oo ka socday taalada daljirka daasoon oo goobtii loo astay in lagu qabto banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda federaalka ee soomaaliya ayna iclaamiyeen mucaaradka dowladda. Waxaa sidoo kale halkaasi ku yaalay hoteelka Nasa Hablo 2 oo markaasi loo bixiyay hotel Maida oo ay degan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed waxa uu ka mid yahay xubnaha sare ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay soo weereen hoteelka ay degan yihiin labadii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, waa Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyeyba shirar looga soo horjeeda farmaajo ku qabanayay Muqdisho tan iyo markii uu xilka ka dhammaaday madaxweyne farmaajo, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Sidoo kale senator Ilyas Xasan waxa uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu qoraal u soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu yiri waxaana sib dara ah in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu la jeedo farmaajo uu weerar cad ku qaaday daljirka daahsoon oo maalinta briya la diyaarinayay in uu ka dhaco mudaharaad nabadeedkaasi oo markaasi ay joogeen ilaalada musharaxiinta ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Isla wararka ayaynu ku gudajinaaye ilaa iyo haatan ma cadda dagaalkaas waxa uu ku bilowday, waxaana wararka qaar ay noo sheegayaan inuu u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban Haramcad iyo weliba Gorgor. Haddaba ciidamada uu hogaaminayay jeneraal Indha Cadde ayaa fiidkii hore ee caawa la wareegay fagaaraha taalada daljirka daasoon, halkaasi uu ciidamada dowladda ay markaasi ku daadisay aagaasi iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo gol leeyahay in shacabka magaalada Muqdisho aysan maalinta briya isugu soo bixin Muqdisho, taasi oo Jimcada ay iclaamiyeen mucaaradka. Jeneraal Indha Cadde oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa daljirka daasoon ayaa sheegay inaysan dowladda ka jirin, islamarkaasina oo isku xilqaamay in amniga dadka banaanbaxa dhigaya ay ilaaliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddii dhinaca kaleeto aynu is eegno isla wararka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ee la xiriira weerarkaasi la sheegay in caawa Muqdisho uu ka dhacay una dhexeeyo xubnaha dowladda federaalka iyo weliba ciidamo ka amar qaata xubnaha mucaaradka. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xudumay Jimcaale waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay agagaarka daljirka daasoon, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda weerar lagu soo qaaday. Hadalka Xudumay ayaa ah mid ka duwan kan mucaaradka ahaa in ciidamada dowladdu ay weerareen hotelka Maida oo ay degan yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, una ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xudumay qoraalka uu soo saaray ayuu ku yiri maleeshiyaad hubaysan ayaa caawa saacaddu markay ahayd kowdii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimada Muqdisho. Sargaalka u hadlay maleeshiyaadkaasi ayaa caawa fiidka hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, isla markaasina ay qabsadeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xudumay waxa intaas uu ku daray in ciidanka qalabka sida markan ay dib u galeen heegan buuxa, isla markaasina iska difaaceen weerar sida uu sheegay uga yimid xubno markaasi ka amar qaata ee mucaaradka ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna kaga hortagayaan in ay qabsadaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa ay ku guuleysteen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta weerarka lagu soo qaaday ka gadaal ayaa annaguna markaasi kusoo rogaalcelinay, ay yiri isla markaasina ka qabsanay maleeshiyaadku goobihii ay soo weerareen. Haddaba dagaalka ayaa awa si goos goosa waxaa looga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere
oo inta badan markaasi la sheegay in madaafiic culculus la isku adeegsanay. Dhinaca kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud maxa uu ka yiri dagaalka caawa lagu qaaday sida ay mucaaradku ayna aaminsan yihiin. Xasan Sheekh, ciidamada dowladda ayaana soo weeraray, yiri waxaynu eegi doonaa sheeko kooban oo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka soo saaray dagaalkaasi. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen hoteelka Maa'ida oo ay degan yihiin isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh qoraalka uu soo dhigay Twitterku waxa uu yiri waa nasiib darro in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo ula jeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu daadinayo dhiigga shacabka sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka dowladda ayaa weerar ku soo qaaday hoteelka Maa'ida ay ku sigan yihiin aniga iyo madaxweynihii hore ee yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay uga digeen muddo fara badan in markaasi dalka uu ka geysto dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in dagaal sokeeye dalka dib loogu celiyo, ayuu Xasan Sheekh la wadaagay warbaahinta xilli Twitterkiisana arrintaas uu ku soo qoray. Dhinaca kaleeto, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray agagaarka daljirka Daasoon ayaa sheegaya in dagaalku uu haatani si goos-goos ah uga socdo oo qaybo ka mid ah aagaasi daljirka Daasoon, waxaana arrintaasi imaanaysaa xilli siyaasiyiin badan uu ka mid yahay Muuse Suudi Yelaxow uu markaasi ka digay weerar amaba dagaal ka dhaca Muqdisho oo muddooyinkii maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahinta uu u sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo dalkan uu jiha u sameeyo, balse mucaaradka uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad ayaa maalintii shalay waxay ku goodiyeen in Farmaajo dalka markaasi uu saaraya gaarigii aakhiro, taasi oo dadku ay u fasirteen siyaabo kala duwan. Waxaana ku xigay dagaalka ka qarxay caawa Muqdisho oo looga gol leeyahay in rabshado amaba lagu kiciyo dowladda Farmaajo. Kacdoonkaasi oo ah mid shacab, inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi ayna nabad ilaalintu ayna goobahooda difaaca ay adkaysteen, inkastoo la leeyahay shacabka magaalada Muqdisho beri iskuma soo bixi karaan iyagoo ka cabsi qaba in dagaal markaasi ay kala kulmaan ciidanka dowladda, waa inta shacabka taageersan mucaaradka ah. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa aynu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay qaabka magaalada Muqdisho banaanbaxyada ay uga diyaarinayaan mucaaradka, taasi oo cabsi fara badan gelisay shacabka magaalada Muqdisho. Wixii warar kusoo kordha banaanbaxyada iyo weliba dagaalka caawa ka dhacay Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidiin.